بين سنترده شرفت بدن هاولودنادا اقلكا دمان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وكو فرحسنه مر لبات ان ان هورتي لا يمادو مدن يا لمر وين سرسنه سنترده شرفت بدن مانتا وا مالي وين او ان ديدبدا او تاغني تير كميدا تيرركا اي كو دسنت هي دولنمدا او اه ان سخينتا شرعيان اي كو دسم دونتو هيدا نبسوديس دولك قارنكا waxa guul soo hoyatay golahan waxa guul soo hoyatay qorshaha dib u dhiska dawladnimada iyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta haysta hay'ad ku dhisan sharci kaasi oo ilaalinaya xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed mudan yaali iyo mar weyn senatorada sharafta badan waxaan soo dhaweynayaa onaadno ugu faraxsanahay doodii qiimaha badnayd ee dhex martay muddadii aad ka doodaysay sharcigan oo senator kastaana uu cabirayo fikirkiisa sidii bulshada uu matalayo uu ilaalin lahaa sharci uu ilaalin lahaa in sharciyada golaha maraya aanay noqon kuwa dhibaato loo geysto shacabka uu matalayo runtii waxa ay dood caafimaad qabta kala duwanaanshuhuna waxa uu ka mid yahay dimuqraadiyadda waana horumar aad anigu ammaanayo mudanayaal waxaan aad uga mahadcelinayaa kalsoonidaas ii seen sharcigan waana sharciga ugu horeeyay hay'addu yeelato muddo 23 sano kadib ammaanta waxa iska leh golihiina sharafta badan waxaad la xal uga taagteen da'yarta soo koreysa oo idinku xasuusan doona sharcigan wasaaradda amniga gudaha waxay idin ballan qaadaysaa inay si dhow ula shaqeyn doonto golahan sharafta badan waxaan mar labaad idinka mahadcelinayaa guusha aan gaarnay dhammaanteen golayaasha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa guddidii u xil saarnayd sharcigan oo guddida gaashaandhigaya amniga oo runtii mar gaashaandhiga oo runtii markasta noo wacaysay marka ay qodobkii wax fahmi weydaan aan garyaqaana sharci yaqaanada u keenaynay oo juhdi badan geliyay sidii hortiina u keeni lahayd aad baan uga mahadcelinay marar badan waxaan raaligelin ka bixinayaa hortiina wax kastoo gaboodfal ah oo hay'adda magaca hore loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed ee dhibta loogu geystay magaca hay'addan raaligelin ayaa ka bixinaysa wasaaraddu waad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh